بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد waxaan in sha allahu tacaala aan casharkan iyo kuwa soo socdaba in sha allahu tacaala aan rabaa inaan uga hadlo masaa-isha muhimka ah ka mid ah taas oo ay igu kaliftay tafsiirka qur-aanka daraaseyntiisa aniga oo marayo suuraة النساء qowluhu tacaalى yaa أyuha الadiina aamanuu إida darabtum fي sabiili الlahi fatabayanuu walaa taquluu liman alqىa ilaykum الsalaama lasta muؤmina. aayaddaa tafsiirkeeda ayaan laba arrimood uga hadlay oo ay midi tahay waxa uu qofku ku islaamayo oo islaamnimada axkaamta adduunyada marka uu joogo islaamnimadiisa loogu sugaayo, iyo qofka islaamnimadiisu ay caddaatay in laga istaago xukunkiisa ama waa la hubinayaa la yiraahdo oo aan markaa yacni axkaamtii islaamnimadee adduunyada inaan la marsiinin ee in salaaddii janaasada hadduu dhinto lagu tukado iyo markuu salaad ku jiro in imaam uu yahay in lagu daba tukado iyo waxyaabahaas oo dhan in la yidhaahdo waa la hubinayaa tabayun iyo tawaquf ayaa la gelayaa. labadaa mas'alo ayaan halkaasi kooban uga hadlay. laba kooxood oo saaxadan soomaalida dhexdeeda ka jiro yaan tilmaamay oo iyagu markaas dadka muslimiinta ah, mujtamacaadka muslimiinta ah gaalaysiiyo wixii aan iyaga ka mid ahayn markaas, oo aan nidaamkooda iyo habkooda aan markaa marin yaan ka hadlay. marka taas ayaa marka waxay igu bixisay iyo su-aalaad ka yimid walaalaha qaarkood in mas'aladan yacni arrintaa inaan intaa kasii faahfaahiyo. sababta marka yacni keentay sidaas ayay ahayd. dabadeedna marka wixii qaarkood ii jamacsanaa iyo qaar markaa kadib aan ururiyey ayaan marka wareyqaad ama waraqaad yaryar oo kooban ayaan ka jamciyey oon ka ururiyey. tii ayaan marka waxaan doonayaa inaan halkan kelmaddan ku bilaabo warqadahaas wixii aan markaa ku ururiyeyn ku qoray ee ku saabsan arrimahaas aan soo tilmaamay. labadaa qolo oo aan tilmaamayna qolo iyadu nifaaqa ma taqaano oo mabda-eeda nifaaqnimada kuma taqaano oo si toos ah ayay iyagu mujtamacaadka u gaalaysiiyaan. mujtamaca muslimka ah ee ashhaadanayo ee salaadihii oogaya tukanayo yay gaalaysiiyaan. qaarna waxay ku gaalaysiiyaan wax islaamka ka buriyo ayay ku dhaceen, iyagoo markaa waxaa islaamka ka burinayo in xuja ku oogantay iyo in kale aan fiirinaynin. qaarka kalena waxay ku gaalaysiiyeen kuwaas la gaalaysiiyey yacni sidaas ah ayay gaalaysiin waayeen oo ay baraa-a ka qaadan waayeen. qoladaa iyaga marka dabaa-ixda iyo waxa ay dadka muslimiinta ay gowracaan ma cunaan, ilaa intay iyaga un muslimiinta u yaqaanaan keliya ayay waxooda cunaan, gowracooda ay cunaan. lama tukadaan, masaajidana uma arkaan goobo allah subxaanahu watacaala lagu caabudo. meesha cilmigooda ou kasoo burqado kuwaasna waa rasaa-il yaryar oo uu qoro ninka iyaga hogaamiyo oo soomaaliga ah oo iyaga madaxda u ah, amiirka u ah. wareyqaad yaryaroo uu qoro ayaa loo akhriyaa weliba isaga unbaa haddana akhriyo
ama cid isaga markaa uu soo idmay oo naayib iyo ka noqoto unbaa ayaa akhrinayo. halkaa ayaa markaa waxaa ku dhaafay inay kitaab daalacdaan si ay xaqiiqda u gaaraanna ma gaarayaan oo taa way seegtay. waxa kaloo seegayna waxa ay tahay cid kale inay dhegaystaanna waa ku adkaatay oo xataa kitaabkii uu ninkaa qoray inay cid kale la wadaagaan ma ogola. isaga unbaa marka cajaladihiisa iyo waxa uu soo duubo keliya unbaa la fiiriyaa, la dhegaystaa. intaa keliya unbay ku koobantao dhegaysiga cajaladahaas iyo duruusahaas iyay uga kooban tahay. dad caamo ah bayna markaa yacni dhammaantood waxaa la dhihi karaa waa dad cawaam ah oo aan horay mujtamacan soomaalida dad cilmi loogu yaqaanay ma aynan ahayn. dad culummo ahoo cilmi lagu yaqaanana ka mid ma aha. iyaga marka qola sidaas weeyaan oo yacni waxay rabaan inay dadka uga saaraan kufriga ay ku sheegayaan warqadahaas iyo kutubtaa yaryar ee uu soo saarayo ninkaas aan culimada soomaalida loogu dhex aqoonin, yacni saaxada culimada soomaalida dhexdeeda aan lagu aqoonin. yacni isagii marka waxay ahayd hadday xataa isaga fiirinayaan inay kutub kale iyo dad kalena bale ay dhegaystaan doodooda. marka qofku xaqa uu ka maqan yahay halkaa iyo wuxuu ka garan karaa xaqii ka maqnaa meeshaa ayuu ka garan karaa. waxaan ujeedaa marka kutubta ay dadka kale akriyaanna inay dhegaystaan, isaga kow akriyana marka hadday dhegaystaan labadooda marka xaqa meesha uu jiro ayay garan lahaayeen. meeshaa ayaa marka lagu qufulay, qufulkaa ayay marka ku dhex jiraan dhexdiisa, albaabkaa qufulan. daa'ifada ama kooxda kale iyaguna waa koox awal qarsooneyd, yacni si ahaan ugu dhex jira dadka muslimiinta ah. masaajidda ay dhici karta inay kusoo tukadaan oo dadka ay markaa yacni dhex galaan oo ay la joogaan, haddana ay ka aaminsan yihiin mujtamaca oo dhan wixii aan iyaga ahayn jaahiliye caama inay ku jiraan, jaahiliya mutlaqa oo caam ah inay ku jiraan. ayay kooxdaa labaad waxay afkooda ka ilaaliyaan ereyga gaalnimada iyo kufriga inay mujtamaca ku sheegaan. taana marka waxay u sameynayaan si aan loo fahmin, waayo ereyga jaahiliye iyo ereyga kufri dadka caamada isku si uma fahmayaan. jaahiliyada yacni caamka abayna marka dadka ay mujtamacaadka ay ku sifeeyaan ma ahan jaahiliye khaas ah ma aha, waayo qofku shucba min shucabi aljaahiliya iyo iimaanka waa kulmi karaan oo aslul iimaan iyo waa kulmi karaan. nabiga sala allahu calayhi wasalam abudar waa kii ku yidhi inaka mru'un fiika jaahiliya, markii uu nin iyo isagabaa iscaayey markaabuu wuxuu ku yidhi yabna sawdaa, naagtii madoobeyd kii ay dhashayow. midabta koornimadaa iyo marka madowgaa uu ninkaa ku caayey ayaa nebiga wuxuu u yidhi inaka mru'un fiika jaahiliya, waxaa tahay qof jaahiliye ay ku sugan tahay. bukhaarina waa kii dhihi jiray walmacaasi min umuuri aljaahiliya, macaasidu waxay ka mid tahay umuuraha jaahiliga ah. marka jaahiliye oo khaas ah waayo midaas oo aan islaamka asalkiisa uunan ku buraynin. laakiin marka aada jaahiliye caama aada sheegto, jaahiliyada caamkaa bicadii nebiga ayay ku dhammaatay, waqti ahaan ku dhammaatay. waqti ahaan waayo iftiinkii towxiidka iyo diinkii ayaa ilaahay subxaanahu watacaala uu dhidibada u taagay oo nebiyullaahi moxamed sala allahu calayhi wasalam iyo asxaabtiisa ay faafiyeen. dadka muslimiintana jaahiliye caama yay ku dhex jiraan. in la yiraahdaa waxay ka dhigan tahay waa gaalo iyadoo la yiri oo kale, leanna jaahiliyadii caamka ahayd wax u fayoobaay ma jirin. qoladaa iyagana meesha ay cilmigooda ka qaataan oo ay jaahiliyadaas caamkaa marka ay rabaan inay dadka ka saaraan, halka ay cilmigooda kasoo qaataan waa rasaa-il iyaguna uu qoray, rasaa-ishii sayd qudbi iyo abu acla almawduudi iyo almustalaxaat alarbaca iyo macaalim fi ariiq iyo waad arkaysaan hadda marka aada bay u yani shuruux baa soo baxday bay leeyihiin oo ninkan iyaga amiirka u ah misriga ah yacni uu sharxay. midaas ayay aada kuwan soomaalidana ay u nashriyaan ay soomaali ku bedelaan.
jaahiliyadii marka caamka ahayd tafsiir qur-aan meelay ku akhriyaan ma la arkin. axaadiidta nebiga bukhaariga, muslimka, tirmidiga, abu daawuudka, ibnu maajaha iyo nasaa-iga iyo iyagoo akhrinaya ma arkaysid. jaahiliye aan looga baxaynin qur-aankii iyo sunnadii nebiga yaa aada la yaab u leh oo loogaga saaraya dadka risaalo ninkii qoray 60 iyo xoogaagii la dilay isaga markaa. iniga ma raba yacni inaan dad gaargaar si gaar ahaaneed hadda aan iyaga yacni xaalkooda iyo taraajim gaar iyaga u ah iyo ka hadli maayo, laakiin waxaa aada la yaab u leh 60 iyo dhowrkii rasaa-il nin weliba isagana aan culumanimo yacni dadka culimada dhexdooda iyo aan kusoo dhex barbaarin oo aan culumanimo lagu baranin, ee nin kaatib ahoo qoraa ahoo adiib ahoo suugaanyahan ahaa oo isyiri markaa islaamka wixii aad taqaano iyo wixii kartidaadu ay tahay ee luqada carabigeed taqaan aada ugala soo bixi karto ugu dadaal islaamka isyiri unbuu ahaa. ninkaa rasaa-ishiisa ayaa marka dadkii jaahiliyada in looga saara la rabaa. axaadiidtii nebigana sala allahu calayhi wasalam waxaa la leeyahay waa la dhinac baa la dhigayaa, waa la janibaa oo markaa yacni dadka dhallinyaradooda waxay ku tarbiyeynayaan axaadiidta. dadka cumar iyo waa ka celi jiray axaadiidta, qur-aanka yaa laga mashquulin buu dhihi jiray. waxaas ayay dadka u akhriyaan, waxayna ujeeddadu ay tahay in qur-aankii ayagu siday rabaan ay u fasirtaan. waayo qur-aanka nebigaa lagu soo dejiyey, dhaqankii rasuulka qur-aankuu fasiraad u yahay. wa anzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nusila ilayhim. labadaa qolo een tilmaamay, qolo walba habdhaqankeeda iyo manbaca cilmigooda waxa ama aqoontooda halka ay kasoo burqanaysa aan tilmaamay, oo labadooduba ay wadaagaan mujtamacan inan muslimiin u arkin ama ugu yaraan in laga istaago oo tawaquf laga sameeyo ilaa xaalkoodu marka uu caddaado. haddaba marka kelmadeydan waxay ku saabsan tahay mowduucaas marka daaweyntiisa iyo yacni cilaajintiisa iyo xalintiisa. 3 qeyb ayaan u qeybiyey marka mowduuca, intaa iska muqadamay ahayd. qeybta koowaad waxa weeyaan bima yasiiru lkaafiru musliman. qofkii aan awal muslim ahaynee gaalka ahaa horta muxuu kusoo muslimayaa oo muslim ku noqona? maxaa muslim lagu noqdaa oo qofka gaalka ahi uu markuu yacni la imaado in uu qof muslim yahay aan u aqoonsanayna? axkaamta adduunyadan ka waramayaa, axkaamta aakhira ka warrami maayo, yacni axkaamteennan adduunyada. mowduuca labaadna waxa uu yahay tabayunka iyo tawaqufka iyo imtixaanka. qof yacni muslimnimadiisu sugnaatay in la imtixaano oo la yidhaah ilaa aan ogaado aniga, ilaa aan yacni garto oon ogaado xaalkiisa wax islaamnimo ah u sugi maayo. in sidaa la yidhaahdo imtixaan laga qaado dadka. imtixaankaas iyo tawaqufka iyo tabayunka isaga yacni muxuu sharcigu ka qabaa? yaase lagu yaqaanaa waxyaabahaas? mas'alada saddexaad waxa ay tahay qofkii islaamnimadiisu sugnaatay, macnihii laa ilaaha ila allaahuna ka fahmay macnaheeda xaqiiqada ah, oo cibaado cid aan allah subxaanahu watacaala aan ahayn xaq inaynan u lahayn, allah keliya un xaq u leeyahay. qofkii sidaa yaqiiniyo oo ictiqaadiyo macnahaasna fahamsan kuna dhawaaqay shahaadateynkii, haddii juz ama qeyb cibaadadii ka mid ah, nooc min anwaaci alcibaada, garasho la-aan iyo aqoon la-aan ilaahay keyrkii oo ugu sarfiyo ugu leexiyo isagoo aan ogeyn inay cibaado tahay iyo in kale, xujada inay ku ooganto oo markaa jahligiisaas cudurdaar ma u heli karaa oo yani cudurdaar arrintaa ma u noqonaysaa ogaan la-aantiisa. qofkii u cudurdaarase qof noocaas ah ma wuxuu noqonayaa qof gaaloobay, ma wuxuu noqonayaa murji? beryahan dambe yani murji-a unbaa
caamada loo sheegaa mana yaqaanaan caamada murji-a waxay sii tahay. waxaana laga yaabaa kan sheegaya xataa inuunan firqooyinka murji-ada iyo mabaadi'da murji-ada iyo inuunan waxba ka aqoonin. keliya un waxay tahay adigaa wax lagugu qabsaday, lagugu eedeeyey, qolaad adigii marka caqiidadaadii ay u ekaatay, anigana qofkaasi qoladaa cagsigeeda un baan ku sheegayaa ha laysla wada gubto oo kale ayay noqotay. saddexdaas mixwar ayay kelmaddu ku saabsanaan doontaa in sha allahu tacaala. marka ugu horeysa waxaan leenahay masalada hore, qofka gaalka ah muxuu muslim ku noqdaa oo ku islaamaa? qofka islaamnimadiisa waxaa lagu xukumaa imaa binnasi aw bidilaalati aw bitabaciyati. waa saddex nas ahaan, yacni inuu wixii lagu islaamayo si cad ugu dhawaaqo oo ula imaado, aw bidilaalati wax tusayuu la yimid islaamnimadii. waa ku sugnaan kartaa iyada lafteeda axkaamta islaamnimada ama wax kamida. aw bidilaala wax islaamnimadii tusayuu la imaaday. ayb aw bitabaciyati ama raacin, cid kalaa la raacinayaa. marka mid walbaa gaarkiisaan u sheegi doonaa in sha allahu tacaala. imaa yani raacintu marka ilmaha yaryar oo kale waalidkiisa u raaca waxa uu yahay. tabaciyadu marka taas waa haddii labadiisii waalid ama mid kamida uu muslim yahay, isaga ilmaha yaryar markay dhintaan waa lagu tukanaa janaasadooda. waxyaabihii marka dhaxalkii waa la siinayaa, qof muslima waa dhaxlayaa, qof muslim oo kale axkaamta adduunyada la marinayaa. waxa aan inagu ka hadlaynana waa axkaamta adduunyada. aakhira allah naga yaqaano, leanna wax badan islaamnimada qeybo aasaasiyo kamida wax qalbi u laabanayaa ku jiro. qofkaani kelmadan uu yidhi inay run ka tahay inaynan ka ahayn annagu ma ogaan karno. wa xisaabuhum cala allaahi midii nebigu uuna yidhi waayo sala allahu calayhi wasalam. marka saddexdaa arrin midood bay ku sugnaataa. waxaan ka bilaabayaa binasi. qofka islaamnimadiisa nas ahaan wax caddaynaya inuu la imaado islaamnimadiisa waa ku sugnaanaysaa. nasku marka waxaa weeyaan shahaadateynkii inuu ku dhawaaqo waa nas. ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ana muxamadan rasuulu llah ayuu yidhi, ama wa ana muxamadan cabduhu warasuuluh. qofkii marka ahaa ahlu awthaan asnaamta caabudi jiray awel mushrig ahaa, haddii uu la imaado waa laga aqbalayaa. islaamnimadiisaana sidaas lagu xukumayaa. ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu ana muxamadan cabduhu warasuuluhu haddii uu la yimaado waa laga aqbalaa. haddii uu yahuudi ahaa, yahuudda ayaga qaar badan oo kamida laa ilaaha ila allaahuda waa ogol yihiin, oo cibaadada hal allah keliya inuu xaq u leeyahay waa garanayaanoo waa ogol yihiin. laakiin gaalnimadoodu waa maxay? risaaladii nebi moxamed ay diidayaan oo ay inkirsan yihiin. kuwaas iyaga waxaa laga rabaa marka ay islaamayaan ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu ana muxamadan cabduhu warasuuluhu keliya laga yeeli maaye. waxaa laga rabaa inay caddeeyaan in nebiyullaahi moxamed risaaladiisu ay caam tahay, ummadda oo dhan in loo soo diray. waayo qaar yahuudii ka mid a waxay qabaan risaalada nebiga sala allahu calayhi wasalama inay carab u gaar ahayd. marka rasuul waa ogol yahay, ninkaas nebinimo waa ogol yahay, laakiin maxaa laga rabaa in isaga dadkaa nebi moxamed loo soo diray inuu isaga ka mid yahay inuu qiro ayaa laga rabaa. marka yahuudigu islaamnimadiisa lagu xukumi maayo kelmaddaas ilaa inuu qirto risaalada nebi moxamed caamnimadeeda. waana macnaa qowli lculamaa markay leeyihiin wa an yatabara'a min kuli diinin siwa alislaam. ama waa inuu ka beri noqdaa yahuudiyadii, uu yihaha yahuudiyadii waa ku kufriyey, islaamnimadii intuu shahaadateynkii ku dhawaaqo nabiyullaahi moxamedan rasuulnimo u rumeeyey waa ku filan tahay. marka
sida aan marka arki doonno hadallada yacni ahlu cilmiga aan ka arki doonno. qofkii awal muslim ahaa ee diinta uga baxay shay mukafir ah oo uu la yimid diinta uga baxay isagana weliba yacni waajibaadka daahirka ah oo kale ama xaaraan yacni muxaramaadka daahirka oo kale u banaystay oo xalaashaday, qofkaasi wuxuu ku islaamayaa hadduu islaamayo inuu shahaadateynkiina la imaado, wixii caqiidadii uu la yimidna inuu bedelo, wixii uu xalaashaday xaaraanta ahaa daahirka oo uu xalaal ka dhigtay istixlaalay inuu ka laabto, xaaraannimadooda ou qiro, haddii waajib daahira ou inkiray inuu rumeeyo wahaakada. arrintaa marka adiladeeda ayaan gelaynaa. daliilka koowaad waa xadiidka uu bukhaari wariyey min xadiidi abi hurayra radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi salى اllahu عalayhi wasalam umirtu an uqaatila annaasa xataa yaquuluu laa ilaaha ila allah, waxaa la ifaray inaan la dagaalamo dadka ilaa ay laa ilaaha ila allahu ka dhahaan. faman qaala laa ilaaha ila allah qofkii yiraahdo faqad casama minii nafsahu wamaalahu ilaa bixaqih, naftiisa iyo maalkiisa waa iga ilaaliyey ilaa bixaqihi maahane. in markaa yacnii waxyaabihii laa ilaha illa allahu markaa yacnii ay iyada marka waa muqtadayaadkeedii iyo inuu ka tago markaas, oo markaa ay yacni xaqii markaa shay banee ama waxaan ujeedaa ilaa bixaqihi wax markaa dhiiggiisii banneeyo isagoo laa ilaha illa lahu dhahayuu la yimid, waana mida laa yaxilu damu mri'in muslimin ilaa bixdaa halaaثin annafsu biالnafsi wathayib الzani wataariku lidiinihi اlmufaariqu liljamaaca. waxyaabihii sidaas oo kale ahaa. waxisaabuhu cala llaahi, wixii isaga markaa u qarsoon iyo waxa uu ula jeedo arrimahaas inaga naga qarsoonay qeybka naga ah, nebigu wuxuu leeyahy sal ll ly slam xisaabtiisu ilaahay bay dushiisa tahay, korkiisa isagaa isa saaray oo xisaabinayo. ayb xadiidkaa marka bukhaari baa wariyey 2946 waay raqamkiisa. alxaafid bnu cabdilbar abu cumar yuusuf bnu cabdilbar tamhiidka wuxuu ku yidhi juska 7 safxada 32 dabcada muasasat lfurqaan ee bashaar cawaad uu taxqiijiyey. kii hore oo hore qofka haystana wuxuu fiirinayaa xadiidu bni shihaab can caطaa bni yaziid. tamhiidku wuxuu ku socdaa isaga shuyuukhda maalik ayuu ku socdaa, oo markaa yacni xuruufulhijaa-iga oo dariiqada maqrib ayuuna ku socdaa ay u kala horeeyaan. marka maalik can ibni shihaab can caطaa ibni yaziid, marka uu marka ibnu shihaab can caطaa ibni yaziid uu tarjamadaas ayuu xadiidkan ku dhex jiraa. ayuu wuxuu ku yidhi ibnu cabdilbar wa min alxujati ayضa liman abaa man qatla الzindiiqa maca hada اlxadiiثi اlmadkuuri fi hada اlbaabi qowluhu slى اllahu عalayhi waslm umirtu an uqaatila الnaasa xataa yaquluu laa ilaha ila اllah faإida qaaluuha casamuu minii dimaءahum ila bxaqiha waxisaabuhum calى اllah. waqad qaala salى اllahu عalayhi waslm nebigu wuxuu yihi buu yihi man qaalahaa mukhlisa min qalbihi dakla اljanة, qofkii laa ilaha illa allahu yiraahdo iyadoo qalbigiisu ay saafi ka tahay jannadou galaa. fadalla marka ibnu cabdilbar wuxuu yihi fadalla calaa ana hunaaka, waxay tustay marka arrintan waxay tusaysaa calaa ana hunaaka meeshaan man yaquuluhaa qof dhahayo gayra mukhlisin bihaa. xadiidku wuxuuna tusayaa buu leeyahay qof kelmadan ku qowlayo inuu jiro iyadooy daacad ka ahayn. wa xisaabuhu cala llaahi, kaas marka xisaabtiisu alla ay dushiisa tahay, kamaa qaala rasuulu llahi sal l slam. waqad ajmacuu, waxayna ku ijmaaceen culimada muslimiinta ana axkaama addunyaa, axkaamta adduunyada cala daahiri waxa muuqdo unbaa laga fiirinaa, wa ana saraa'ira waxa qarsoonna ila llahi caza wajal allah loo tala saarana. intaas marka qofka zindiiqa ahee nifaaqa ictiqaadiga hoosta gaalka ah
hadduu towbad keeno towbadiisa ma la yeelaa yay culimadu isku khilaafeen, taasuu ka hadlayay. marka wuxuu leeyahay qolooyinka dhahayo haddii uu islaamo la dili maayo waxay qabsanayaan axaadiidtanuu yidhi. habkay u deliishanayaanna waxay tahay man qaalahaa mukhlisan min qalbihi dakhala aljanna, ninkii yidhaahdo iyadoo qalbigiisu ay daacad ka tahay jannaduu galay, iyo wa xisaabuhum cala allaahi. idan marka waxaa jiruu leeyahay dad laa ilaaha illa allahu muxamedun rasuulullah dhahayo qalbigana aan ka saafi garaynaynin, laakiin annaga ma ogin axkaamta adduunyada daahirkan ku soconaynaa, wixii saraa-ir ana allaan u tala saaranaynaa. ayb aakhiruhu wallahu aclam, sala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi waaalihi waasxaabih.